السلام يا شركة تليكوم فريسكا سوي مدينة شاليد عبد الجراد طفاء عرمكا مقعي قوى هذا محمد فارح نشوغة سودان كسوها الله إياه والسلام يا تليكوم فريسكا شاليد أيلاد هاي يورباه انت كسوها قيب كشي هذه بان ومهد علينا يا شركة غطشنا يو آيها الديغانك مركو غوري سنة وحاني دكو سلام يا سلام تسلام كو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كب سلام كب بعدي وحان ومهد علينا يا ورباهن تن مضح بنان مروالبا دانيسا فكرية دادك iyo aragtida dadka iyo mar walba ka qayb qaadata haddii tahay gudaha joog iyo haddii tahay dibad joogba ka hawlgasha deegaanada soo liisanaag iyo cayn haddii website tahay iyo haddii tahay TV-ba waqtiga badan ku lumiya siday dadka maaragtay u gudbin lahaayeen waxa xaqiiqda jira dhibka badan iyo mahoobiga badan iyo dhaca badan iyo xadhiga badan iyo dilka badanna kala kulma una dhabar adayga aada iyo aad baan uga mahad celinayaa warbaahinta soo liisanaag iyo cayn ka hawlgasha dhammaantood anoon kala reebayn jaaliyadda halkan isugu timid ee beesha cabdigaraad halkan caawa telekonferenskan ku gudbinaya fikirkooda ama dareenkoodana waa iyana waa u mahad celinayaa halkan caawa waxaan doonayaa inaan fikirkiiga kusoo gudbiyo saddex qodob oo kala mid waa cambaarayn iyo digniin iyo taageerid qodobka ugu horeeya aan ku hormaray waa cambaarayn waxaan cambaaraynayaa world lordka hargeysa ka taliya ee jeegaanta la baxay sidaad ogtihiinba jeegaan haddaad maqashaan waa roobku markuu qayoodo jeegaantu markaasay bilaabantaa macnaheedu waxa weeye jeegaanta nimankani markay la baxeen waa maamulkii hargeysa ka dhisnaabaa burburay marka qayoodkiisiiba jeegaantii baa kasoo baxday jeegaantu waa halkaasi ka timid marka waa maamulka halkaa ka dhisnaayo qayooday weeye waxa hadda dhibka laga sheeganaya hadday yihiin dadkii deegaanka joogay marka hore waxaa maamulka dhistay iyo hadday tahay dad kale oo aan ka mid ahayn oo hadda ka sheeganayo oo maaratay dhib iyo la soo aadeen waxaan munaasib ahayn waqti xaadirkan waa cambaaraynaynaa waxaan ku cambaaraynaynaa laba fal oo ugu dambeeyey oo midna laascaanood ka dhacay midna hargeysa ka dhacay kii doorraad ugu dambeeyey dhallinyaradii waqtiga badan la geliyey beesha caalamka iyo dowladda federaalkaaba ay waqtiga badan geliyeen hargeysa laga soo dejiyey ee loo diiday aabahood iyo hooyadood inay tagaan oo iyagoo dhaawaca oo adeerkiisiin iyagoo tiifyada ka hadlaya adeerkiisiin dhaawaca iyo dhibaatada ay sheeganayeen ee ay sheegayeen iyagoo nool indirxi galay dadka u nixi waayey ta waxay la tahay soomaalina maaha muslimna maaha iyaga iyo kuwa al-shabaabta ee dadka ummadda mashaasidda ku lahaya waa isku mid marka waa cambaaraynaynaa beesha caalamka iyo ummadda soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa in tallaabo sharciya laga qaado dadka falka ku kacay ee world lordka ah ee muslimna aan lagu tilmaami karin gaalana lagu tilmaami karin waa dhibaatooyinka soomaaliya ka jiray ka mid tahay in maxay haytoole dadka noocaas kale ah lagu eegto dadka kuwa hargeysana dan uma hayaan kuwa burcana dan uma hayaan kuwa kalena dee haba sheeginba
iyo falkii kale ee ka horreeyay ee 2 sanood ka dhacay ee dadka shacabka iyo maatada lagu xirxiray ee lagu barakiciyey ee maxay ahayd oo lagu jirdilay ee qaar lagu dilay oo ay ku dhinteen wariyayaasha badan lagu xidhay labada falba iyo mid walba maalin walba joogta ahayd ay kula kacaan ama ha ahaato waqooyi bari waqooyi galbeed ha ahaato ama ha ahaato deegaanka hadda gobolka soolmeeraha ay kaga sugan yihiin ha ahaato dhibka ay ku hayaan waa cambaaraynayna midna waa u digaynaa waa digniin iyo wacyigelin waxaan u digaynaa beelaha isaaq ee ciidankoodu ka joogo gobolka sool inay ciidankooda dhalinyaradooda kala soo baxaan meesha dhalinyaradooda inay kala soo baxaan waa u digaynaa waa rabadaan baa lagu jiraa bil rabadaan oo barakeysan baa lagu jiraa dhiig islaan inuu daato waa xaaraan diintuna waxay qabtaa in layska aafiyo dadka hadduu aafiska uu diidana waxay la tahay diintu waxay ka qabto waa la garanayaa waa abhinaynaa dhalinyaradaas kala soo baxa dhalinyaradiina meesha diin ma wadaan wanaagna ma wadaan oo ummad soomaaliyeed dhibkeed iyo qaxarkeed bay wadaan dhibku mid sool iyo sanaag iyo cayn ay ka tirsanayaan maaha mid soomaaliya ka tirsanaysa maaha waa mid soomaali oo dhan ka tirsanayso kuwa hargeysa ka tirsanayo oo aad arkayseen in dhalinyaradii dhaawaca iyo cucubka ahayd ee la keenay ee waqtiga badan lagu soo lumiyey ee muslim iyo gaalba loo gurmaday in ay u diideen in hooyadood iyo aabahood ay loo keeno waxay la tahay hooyadii ka guura ayadii ma nagaado waa maahmaahdii ahayd marka cidna danuma hayaan dadka goboladaa jooga waqooyi galbeed iyo togdheer iyo buurame inay meel ugu soo wada jeestaan nimankan warlordka ah cunaduubka ku haysta waa ugu baaqaynaa khaasatan beeshaysaa waxaan ugu baaqaynaa dadkooda waxgaradka ah iyo dadkii caruuraha dhalay ama dhalinyarada dhalay inay ciidankooda kala soo baxaan ama askartooda halka ka joogta kala soo baxaan gobolka sool meelaha ay kaga sugan yihiin taasina waa digniin iyo wacyigelin iyo abhin qodobka saddexaad waxaanu taageeraynaa halkan caawa aanu isugu nimid inaanu hiil iyo hooba taageerayno garab taagannahay howlgalka ka socda gobolka sool ay ka wadaan ciidamada puntland ama maamulka puntland waa taageeraynaa si buuxdaanu taageeraynaa dana jaaliyadda beesha cabdigaraad hiil iyo hooba waa la garab taagannahay saddexdaa qodob waxaanu ku daraynaa oo kale in dadka deegaanka sool iyo sanaag iyo cayn u dhashay ay ka qayb qaataan 100% ay ka qayb qaataan hawsha halka iyo howlgalka ka soconaya inay 100% iyagu ka qayb qaataan oo ay nimanka warlordka ah ee soomaali diidka ah ee nabad diidka ah ee ummad diidka ah in laga saaro deegaanada inay u guntadaan gudaha iyo dibadba in layska kaashado in deegaanadii ay ka yimaadeen dib loogu celiyo inkastoo aan jeclaan lahaaba in deegaanada laftigooda dadka ay ku dhib buu dad ku qabaa in maaragtay iyaga laftigooda laga caawiyo ama maaragtay garab laga siiyo dadka shacabka ahee goboladaa degan gobolka togdheer iyo gobolka waqooyi bari inaan looga hadhin maaragtay iyagana laga fujiyo waraabayaasha haysta iyo magafayaasha haysta intaasaan hadalka anugu kusoo gebagabayn lahaa waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba aada baan uga mahadcelinayaa warbaahinta deegaanada ka howlgasha sool iyo sanaag iyo cayn ee mar walbuu taagan waqtiga geliya ee ku howlan sidii maaragtay ay u gudbin lahaayeen wixii jira macluumaada iyo wixii warbixina iyo wixii information waa ugu mahadcelinayaa mar saddexaad iyo mar labaadba.
jaaliyadda halkan isugu timid ayaa caawa halkan teleconference-ka ku yeelatayna waa ugu mahadcelinayaa shirkan ay maaragtay warbaahinta u gudbinayaan iyo murtiyeedkan ay soo saareen. Aada iyo aada baan uga mahadcelinayaa. Waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Ramadaan mubaarak baan leeyahay, Ramadaan kariim. Ilaahay ajirkeeda iyo xasanaadkeedana hayna siiyo, ilaahayna hayna ka aqbalo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba in ilaahay maaragtay uu nabad iyo baraare ilaahay maaragtay ku manaysto, ilaahayna uu ka dulqaado tafaraaruqa iyo maaragtay dhibkan haysta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa nimankaaf duurta ah ee ummaddii halaagay ee diintii ee ummaddii ku halligaya, ilaahay iyagana inuu maaragtay soo hadeeyo. Ciddii aan soo hadaysmayna ilaahay maaragtay uu naga qabto. Iyagana maaragtay intaasan kaga gudba, waan salaamaya, wasalaamullahi calaykum. Waxaan rabaa anigu ah Yuusuf Maxamed Cali inaan ka hadlo arintaas colaadda ee dhibaatada ee dhiigga daadanaya Islaamka ee magaalada Tukaraq iyo aagageeda ama guud ahaanba mandaqada halkaas. Dhiiggaas oo ah dad walaalaa oo muslimiin ah oo la isku dilayo oo ay isku dilayso caqli xumo iyo hoggaan xumo ka jirta dhammaan mandaqada Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed hoggaankii baa ka xumaaday oo dadkii siyaasiyiinta ahaa ama aqoonyahamada ahaa ama dalka wax u bartay iyo culimadii ayaa ka xumaatay. Taasina waxay sabab u tahay dhibaatooyinkii badnaa ee isdaba jooga aha ee ku soo dhacay ummadda Soomaaliyeed. Ayay tanina ma garanaysaa xiriirda leedahay waa hoggaan xumo iyo caqli xumo ka taagan halkaa, dadkaas oo ma garanaysaa dad aan kala maarmin oo isma hurta ah, isma hurtana la yidhi aynas hallaynin. Dhibaatadaasi waxa weeye waxay u dhacaysaa caqli xumo iyo hoggaan xumada, iyadoo haddaba ay taasi jirto oo aan ka xumahay, aanna rabo inaan muujiyo dareenaa inaan ka xumahay dhibaatadaas Soomaaliya gaadhaysa iyo dhaawaca Soomaaliya oo dhan gaadhaya, awooddeedii iyo dhaqaalaheedii iyo ma garanaysaa caqiidadeedii intuba ay ma garanaysaa burburayaan oo wax u dhimaysa. Waxaan rabaa inaan markaa kelmad idhaahdo dadka ka imanaya gobollada waqooyi, inaan mid idhaahdo dadka gobollada SSC u dhashayna, inaan mid idhaahdo ummadda Soomaaliyeedna inaan qodob idhaahdo, midda kalena dowladda federaalka ah. Ummadda gobollada waqooyi waxa aan leeyahay waxaynu nahay dad ay darisnimo iyo dhalasho iyo Soomaaliya ka dhaxayso. Xilligii ay burburtay dowladdii Soomaaliya ee dhexeena qof waliba cid waliba meesheedii ayay tagtay, ummadda Soomaaliyeed bayna mas-uul uga tahay nabadgelyadeeda iyo maamulkeeda iyo ma garanaysaa ikhtiyaarkeedana iyadaa u leh. Dalka lama kala laha, laakiin hab deegaan baa lagu kala degan yahay. Waxaan fari lahaa inay joojiyaan dhibaatada iyo gardarada iyo dulmiga ay wadaan, khiyaaliga iyo barabagandada iyo beenta ay naftooda ugu sheekeeyeen, caqligoodana ay ku gafayaan, ka ummadda Soomaaliyeedna ay ku gafayaan, diintana ay ku gafayaan. Waxa weeye dowlad cid uma sheegan karaano waa qabiil. Qabiilnimo haddii ay wax taraysana wax fara badan bay caadifad qabiil ku soo noolaayeen oo dhibaato badan bay soo marisay. Hadday garanayaan caadifada qabiilnimadu ay leedahay, qabyaaladu ay leedahay, dhibaato badan bay soo marisay. Dowladna cid uma sheegan karaane. Haddii cidii dowlad sheegan karto, gobolladan SSC baa sheegan karo oo iyadoo dalka uu Talyaani iyo Ingiriis ka taliyo oo dowladna u yahay bay iyagu dowlad lahaayeen labadaba la dagaalanta oo Soomaaliya u dooda. Xilligii 1991 dowladii dhexe ay burburtayna waa dadkii ugu horreeyey ee waxa la yidhaahdo self government ama maamul goboleed iyagu ku dhawaaqa oo samaysta. Marka waa dad hiddo iyo taariikh iyo karaamo leh, dad maanta cidii dowladu u sheegan karto oo nin Ingiriis iyo isticmaar maxamiyada aha uu sheeganayo ama uu odhanayo halkan baa Ingiriis iyo Talyaani maraysu isagu dhashiisii dhaxalka lahaa uu yahay, waa inay arrintaa ka waantoobaan oo joojiyaan. Haddii ayan taa joojin oo ayan maanta ka waatoobin gardarada iyo khaladka ay ku jiraan ee muddada dheer loo dulqaadanayay ee la abhinayay ee loo samray, haddii aanay joojin Soomaaliland wax la yidhaahdaana jiri mayso. Ma waxay sheeganayaanna waxa weeye wuu dhammaanayaa, kulludda weynu lahaa daraf wuu dhammaanayaa, iyagoo habar habara oo aan israbin oo aan wada socon ayay koonfur tegayaan. Sidaas baan iyaga u sheegaya. Ta ummadda SSC waxaan u sheegayaa
in ay waajib diiniya oo saaran tahay inay karaamadooda iyo sharaftooda iyo deegaankooda iyo cirdigooda inay ilaashadaan. Waajib diiniya bay ku tahay. Waxaan kale oo rabaa inaan u sheego, hasha marka ay fadhiisato ama tulida geeli markay fadhiisato, nin kale baa waa la qaadaa, tiirar baa lagu qaadaa, waa loo soo cawskuraa, cid qaadaa loo doonayo waa loo qaylo tagaa, hashoodii baa maanta fadhida. Cidda la doonayo inay cawska usoo guraan oo ah dhaqaalaha iyo ma garanaysaa wixii kale ee taakula ah, amaba ma garanaysaa tiirarka ay usoo gooyaan ama ay u qaylo tagaan oo in lala qaado ay doonayaan waa iyaga. Haddii ay taa samayn waayaanna, dee waa meeshii Soomaalidu uga mahmahday ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Waxaan kale oo ugu baaqayaa salaadiinta goboladaas inay ilaaliyaan oo ka wada tashadaan midnimada dadka iyo dalka SSC, guud ahaan dadka degana xiriir uu yeesho oo uu dadkaasi meel uga soo wada jeedo midnimadiisa iyo ma garanaysaa inuu ismaamulo. Waxaan salaadiinta kula dardaarmayaa inaanay dhicin isku tiri oo dadkoodu ma garanaysaa uusan noqon dad la kala qaybiyo oo layska horkeeno oo waa laysku diray oo waa la kala dilay oo waa la kala diraye. Dad markaa maanta laysku dilo inuusan noqon isku tirina ayaan ka dhicin. Salaadiinta ayaan kula dardaarmayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa laba wada socotay, laba kala socota waxba uma oga. Markaa haddii ay kala socdaan dhinacana waxba ka tari maayaan, dhinacana waxba u ogaan maayo. Waa inay wada jirka iyo midnimada ummadda ilaaliyaan. Waxaan kale oo leeyahay, dhashaaday dishaa xaajadaa dhowrataa abid, waa inay ka dhiidhiyaan waxyaabaha foolxumada oo dadkaasi aynu deriska nahay oo muddada badan la abhinayay, maantana xaqii ku buuxsamay in ma garanaysaa ay xumaatadooda iyo foolxumadooda in iyagu dhabar ka saaraan oo ay dhabarka u dhigtaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyadana waxaan leeyahay, war meesha waxa yaalla waa mabaadii, waxa lagu dagaalamayaa waa qadiyad, waa calankii Soomaaliyeed. Waxa weeye ciddii maanta Soomaaliya ee aan taa taageerini waa cid god ku riday oo ka helinaysa midnimada Soomaaliya iyo waxdadnimada Soomaaliya. Qof kastoo Soomaaliyana waa ku waajib inuu midnimada iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ilaaliyo. Dowladda federaalka ah waxaan ugu baaqayaa oo iyadana aan leeyahay inay ka shaqeyso, ogaato, taageerto, garab istaagto ummadda gobolladan degani. Waa tiirkii ama buundadii isu hayay midnimada Soomaaliya. Waxay muddada intaa la-eg lagu dulmeeyey ee lagu dilayey ee ku dagaalamayeenna waa midnimada Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya, iyagaana maanta u dhaartay. Dowladihii ka horreeyeyna waa ay ka hiiliyeen oo ka dhambay ahaayeen dadka midnimada Soomaaliya ku dagaalamaya ee gobolladan degan. Laakiin dooni maayo haddeer inaan dib ugu noqdo xaaladihii lasoo dhaafay iyo maamuladii mandaqada ka jiray ee dhammaantood ku hawlanaa inay waxyeeleeyaan midnimada Soomaaliya kana hiiliyaan qadiyadda ay gobolladani xaq u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan lana mid noqdaan sida walaalahood ay u nool yihiin inay u noolaadaan. Iyadana sidaas baan ugu baaqayaa. Kelmadda aan ku noqonayo aan ku adkaysanayaa waxa weeye, dadka goboladan u dhashay horgallada lagu sheegayo inay ka waantoobaan oo adduunku sidan ahaan maayo meel ay tegayaanna ma jirtee, dalka iyo dadka ay u dhasheen inay u turaan. Haddii dadka iyo dalkaasi ay garan waayeen inay horgalladooda qabtaan oo dilaan, waayo ninku hadduu dalka iyo dadka sharaftiisa iyo karaamadiisa uu ceel ku ridayo, dee waxay xaq u leeyihiin wax kastoo iskaga celin karaan ama iskaga qaban karaan inay qabtaan. Laakiin nasiib darro dadka iyagu waxaa dhibaatadani horseed u noqday inay kala raacaan dadka duliyiinta ah ee dulmiga waday ee horgallada la yidhaahdo inay kala raacaan oo ay u kala sheekeeyaan ayaa ma garanaysaa ay eersadeen. Laakiin meesha keliya ee qadiyadeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda ilaalisay waa meesha xorta ah ee buu hoodle oo kale, taas oo shacabkii halkaa la kala furfuri kari waayey. Laakiin dadka gobolladan Sool iyo Sanaagi waxaad moodaa inay taageereen
dadka ma garanaysaa inay sharaftoodii iyo qadiyadoodii iyo karaamadoodii dadka meel kaga dhacaya inay taageereen baad moodaa, laakiin waa inay arrintaa ka waatoomaan. Waa inay iyagu ugu horeeyaan inay hurgaladooda ay ma garanaysaa ay ka saaraan oo ay kala baxaan dhalinyaradooda iyo ma garanaysaa raggooda ay isu duwaan, ee aanay dhicin in labada dhinacba isku tiri la yidhaahdo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, wabillaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المقعد هو علي محمد حسن علي الدبرية هذه أضمان الدين سلام يا لما أنتي نخيارتها وحان ربا عود كان يسقى إن كدب الجيو وضدك كله رجع خيارتها يوسف محمد علي يونيك اللي يلاه ذو أضمان اللي أي كم يضحيين أي كعبيرين ra'yigooda ku aadan arrimaha xasaasiga ah ee kasoo cusboonaaday mandiqada gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, khaasatan sida gaarka hadda uga socda magaalada Tukaraq. Arrimaha oo ah mid aan indhaha laga qirsan karin, laga aamusi karin, waxyaabaha ka socda laascaanood eeriya, khaas ahaan magaalada Tukaraq, hadda sida gaarka ah oo dad badani ay ku dhinteen, kuwo badanina ay ku dhaawacmeen, kuwo badanina ay nuugnahay inay ku barakaceen, oo xitaa UN-ku ay nambar weyn oo sare gaadhsiinayaan. Kadib duulaankii qaawanaa ee maamulka gobollada waqooyi ay ku soo qaadeen gobolka Sool ee taariikhda ilaa 12 sano laga joogo 2007-dii, waqtiga 2007-dii laga soo bilaabo ilaa maanta, oo maantada tan aanu duubayno codkan, aanay dadka reer Laascaanood ama gobollada SSC degani aanay habeen nabad ku seexan, oo ay ku jireen qalalaaso iyo dhibaato iyo caburin iyo xarig, iyo magaalada dhexdeedii Laascaanood hadda noqotay meel madbaxa oo ninba ninku ka qiimo badan yahay, isagoo bakhaarkiisa hor fadhiya ama dukaankiisa gadanaya, xabad dhafoorka laga saarayo oo la dilayo, oo qaarkood rag tuutaha ciidamada maamulka waqooyiga gashani ay dileen oo ay maragmo doonto tahay, oo ugu dambeeyey ina Cabditimir. Markaan aragnay waxyaabaha dhacaya ee masiibada ah ee aan kala go'a lahayn ee arxan darada ah ee maaragtay Soomaalina adhaxda ka jabinaya, dadkii deegaankana u diiday horumar iyo wanaag, waxaan halkan rabaa inaan codkayga ku biiriyo anoo labadii nin ee igu horreeyay. Aan codkayga ku darayaa lambar 1, waanu cambaaraynaynaa, cambaarayn ba'an baan u soo jeedinaynaa maamulka doonaya inuu si khasab ah Soomaaliya uga go'o qof kasta oo ra'yigiisa diidana uu cabirin iyo xoog uu isticmaalayo isagoo gacan dibadda ah, oo ama wadamada carabta ama wadamada ku hawlan Soomaaliya inaanay cagaheeda ku istaagin, ka helaya caawimo aan kala go'o lahayn oo hubiya dhaqaalaba leh. Waxaanu cambaaraynaynaa gardarrada qaawan iyo dhiigga aan kala go'o lahayn ay ka wadaan deegaanka maalinba maalinta ka dambaysa, oo nin doorkii uuba noqday target si gobollada aan marnaba xal uga soo cusboonaanin. Lambar laba ama qodobka labaad, waxaan taageero buuxda siinaynaa ciidamada Puntland iyo kuwa deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn oo barbar taagan walaaladood, kana dhiidhiyey dhibaatada iyo dibindaabiyada iyo hagardaamada iyo masiibada ay wadaan ciidamada ka yimi gobollada waqooyi, iyo tacadiyada aan la kala soocayn hooyo iyo dhallaan iyo oday shayba iyo mid madax dhaqameeda iyo mid ganacsada iyo midkii meediyaha oo iftiimin lahaa dhibaatada iyo tacadiyaadka lagu hayo ummadda iyaga qudhoodii laga dhigtay targetka. Arrimahaas oo si joogta ah oo aan kala go'o lahayn uga socda gobollada ay degan yihiin shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan rajaynayaa in maaragtay codkaygaas uu raaci doono codadkii iga horreeyey. Waxaana u rajaynayaa ciidamada hadda isu taagay inay ka hortagaan tacadiyaadka iyo dhibaatooyinka joogtada Ilaahay guusha uu la garab istaago, uu ina helayaan mar walba ninka gardaran uunbaa jaba.
وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.